السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبيبي ونكسن من بعد جوكتان برنامج كني لايف كي عاو وحنا كسو قادم دونا ان ورا حساسية او قل مدوك يهير شبالة سو دوا دا عدل لان هاي ان برشد هير شبالة يبرشان قل مدوك سيبا بلا هوية قسيسا وحواي مر والمنوا ايدين شاقنا حالة دو سيدة ايتا هدار بتان اسكول دقنا قنادة اسفو فجية اي كل لكن حقيقة عب اي برشد وين اوه صرفينا دل كان سيدة او كسو عدوان اقنا هاي دولة حمادة كجرتو فوضى ay ka wadaan ciidda talada qabsata sidii ay dawladda iyo calanka iyo wax walba ay ugu baahan shakhsiga ugu baahan intaba soo qoda qaadan doona soo dhawaada aad ilaana meel baa joogta hadii dawladnimadu ay tahay in madaxweynihii maamul shalay adiga aad jecled inaad calankiisa gubto shakhsiyadiisa aad gubto calankii galmudug aad gubto maxaad galmudug ku tahay marka galmudug ma rabtide ee qabiilka sida rabti in lagu yeelaad rabtaa dawladnimo ma noqon kartaa marka waa noocaas si fiican u dayn xaaladda golaha Hirshabelle ee caawa ku sugan tahay doorashada la soo dejin rabay iyo kulli ciqaabka ay u socoto iyo ciqaabka waxa lagu raadinayo imaamada waxa ka xir xiran iyo dadkii ismooda dowladnimadoodu inay soconayso ayaan barnaamijka idin tugeynaa soo dhawaada idin leenahay inta aan barnaamijkan u gudagelin ku soo dhawaada heesta dantiisa qof aan aqoon barnaamijka caanka ah maxamed bk ee soomaaliya soomaaliya ku soco maxamed bk iyo heestiis dantiisa qof aan aqoon ayaan ku bilaabaynaa kadibna barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa soo dhawaadaan kulli ilaa caawa karbaashku waa saas كسو وتي دبك لالارا يا دولا لا تمعسنا ولي بطون يا حبدي انت سعيان وقب حينا فنان كيني قالي اه محمد بي كي سود وادا الا نهي برشدة الصومالية بل بع جوكتان برنامج كيني عاونا واتلانتالي وحيابا بدون حساسي ايام كسو قادن دونا ايدين كوان ايدين هردعين ان مرو البان ايدين تسينينا حقيقة نفتا اه waxaan idinku soo dhaweyn doonaa wixii ka dhacay maanta oo aad si fiican u daawan doontaan aad iyo aad aad ula yaabi doontaan haddii
dadkaada iyo xukunka ku hayaan saasay ugu wanaagsan tahay. qoor calanka sida loo gubay, shaqsiga madaxweynaha sida loo gubay, dowladnimada hawiya sida loo diidan yahay, wax oo dhan waa dareemi kartaa. Idinka idin taallaa marka shacabka oo deegaanada looga dabategay lagu weeraray oo lagu gumaadahayo oo shaarka dowladnimada loo gashanhayo, arrintaa waa ka soo horjeednaa. Arrintii dowladnimada iyo arrintii meesha taallay ma ahan, waxaanu leenahay arrintaa dabada asaga ka riixaya qoorqoor. Hadho sheegno kana caddayno, haddaannahay beelaha dega ee galgalgaduud galmudug galgaduud waqooyiga galguduud beelaha dega haddaannahay, waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno kalsoonideedii inaan kala laabanay maamul goboleedka galmudug oo hogaaminahayo madaxweynaha qoorqoor. Markaan aragnay sida waxashnimada leh oo soomaalinimada ka fog oo islaamnimada ka fog oo shacabka uu u gumaadahayo asaga iyo dadka uu soo diray, markaan aragnay inuu weli u ooman yahay dhiig soomaaliyeed, dhiig daris, markaan aragnay inuu ooman yahay go-aan cad baan waxaan ka gaaray haddaannahay beelaha waqooyiga galguduud dega inaanaan la shaqayn, beesha aan joogna inaanaan inuusan imaan, inaanaan taageerin beesha caalamka nafartiin baan u diraynaa iyo dowladda federaalka oo hogaaminahayo ra-iisul wasaaraha xasan cali khayre fartiin baan u diraynaa arrintaa inay si deg dega wax uga qabtaanna waa rabnaa. Galmudug waxaa ka dhalatay saddexda dowladood, mid waxaa hogaaminahaya cabdikariin, mid waxaa hogaaminahaya ninka la yidhaahda xaaf, midna waxaa hogaaminahayay ninka la yidhaahdo qoorqoor oo hadda ugu dambeeya. Intii hore oo dhan mid kasta markuu kursiga fuulo dhibtaan hadda taagan waa ka muuqanaysay, oo deegaan kicinta ah oo bara kicinta ah oo shacabka qayb la garab istaagahayo. Waxaan islahayn maanta qoorqoor sidii waa ka bedelaanahayaa. Wuxuu yidhi gaajada ka baxbaan guntiga u furtay, ma haddaan gala gayrashkeedii meeshaan madaxweyne soomaaliyeed ka maraynaynay, meeshaan madaxweyne waaye arag inuu yahay aan ka maraynaynay, meeshaan islahayn deelaha dariska oo 40 sano dirirahayay daacadnimo islaannimo walaalnimo ku dhex galahayaa, wuxuu go'aansaday inuu meeshii ka sii wado, inuu yidhaahdo hala barakiciyo, inuu yidhaahdo xabadda ka bilaaba tuura sarmaan wixii shisha ka xiga, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ballacad iyo dhaafa, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo bataaltaba 40 sano madaxweyne aanahay waa inaan beesha maxamed ambeerre la yidhaahdo waxba laga soo reebin. Wuxuu yidhi waa in waxaad samaysaan buu yidhi fatiima, si deg dega mobeelka waa inaad igu soo tuudhaan, sida hadba aad wax u gaarsiinaysaan wuxuu adeegsanhayaa oo horena kuwii hore u adeegsanhayeen haddana gaar u adeegsanhayaan ciidamo gaar ah oo beelo khaasa leeyihiin oo 20-aad la yidhaahdo. Wuxuu diiday xataa beelaha kale kadega oo aniga horehore usoo dhex marin, marna waa diiday inuu meesha keeno. Dowladda waxaan leenahay war waxaa la yidhi nin magan xoolo looma raaci waayo meesha waxa ka socda arka ra-iisul wasaaraha khayre, waxaan leenahay arag waxa meesha ku jira. Maalin walba inta lagu yimaado galmudug baa la dhisay in la yidhaahdo beella lagu baabi'iyo oo lagu garab istaago wax macnaha samayn mayso. Xabadda ka soconaysa ballacad, xabadda ka soconaysa furuntii foore, xabadda dhabad u dhaaftay, xabadda dhabad waqooyiga u dhaaftay, dadka ku gardaran waa la arkahayaa. Soomaalidu dhulka waa kala degan tahay, deegaanka waa kala leedahay, wax darisnimo iyo walaalnimo waxaan ahayn kama dhexeeyaan. Beeshii damacda beel inay xoogtana hadday dowlad kasta ka haysato ma xoogi karno. Waxaan leenahay arrintaasa loo istaago, waxa laga qabto laysma xoogi karo. Dhulka sida leeyahay waa la yaqaan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dowladda federaalka iyo maamulada ka jira deegaanka in weerar wuxooshnimaa ayan ugu soo qaadeen ciidanka galmudug iyo kuwa loo bixiyey 20-aad oo shaarka loo geliyey, kuwaasoo ku adeegaya magac qabiil watana darajadii dowladda, maadaa weerar culusna ay ugu soo qaadeen kuna dhinteen kabtanadoodii iyo korneyladoodii, haddana difaaca kaga jira deegaanka dhabad iyo ballacad iyo tuulo sarmaan
deegaanka anagu aanu lahayn kaga jira difaaca saalla caligeed waxaan u sheegaynaa dadweynaha dhammaantood waxaanu marka hore leenahay gorgor ha dhacowaxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo adduweynaha intaba waxaan u sheegaynaa saddex maamul baana soo martay galmudug marka la yidhaahdo baa soo martay saddexdaas madaxweyne mid walba wuxuu qalqaalinayay mid walba dagaal buu qalqaaliyey waxaa ugu xun qoorqoor baa ugu xun cabdikariin fuuleed baa qalqaal ugu horreeyey dagaal buu ku soo qaaday ilaa saaxo bageelle ceelka la yidhaahdo balanbal inta ka dhexaysa intaas wuxuu ku soo qaaday dagaal xaaf baa qabsaday sidoo kale buu dagaal ugu soo qaaday xagga waxaa wuxiga balanbal xaggana waxaa wuxiga saaxo intaas beeshaa sidi ay degan tahay qoorqoor baa haddeer qabsaday haddeer qoorqoor wuxuu ka bilaabay bangeelle furtifore ballacad dhabad intaasuu ka bilaabay adduunka furtifore saraakiishii baa ku leeatay saraakiishii baa ku leeatay waxa weeye korneyladii baa ku leeday ninka la yidhaahdo qoorqoor oo loo doortay galmudug inuusan ahayn nin mas-uuliyadda qaadi kara inuusan ahayn nin u qalma markaanu aragnay haddiibana isagoon tegin oo xilkii la wareegin oo kursiyatisanba wuxuu abaabulay dagaal qabiil wuxuu ku sameeyey ciidankii maalintii dhaweyd uu ergoonahayay oo uu tegay gaalkacyo oo uu xaaf soo kaxaystay oo uu ergoonahayay xaaf wuxuu sameeyey tagnikadii xaaf waday waxay ka saraakiishoodii iyo xaaf ciidankii wada waxay ka qayb galeen ciidamadii joogay etoobiya furinti foore tagi kulaayay oo ahaa xaaf iyo asagu waa isku kaashadeen dadka shacabka dadka hore soomaaliyeed ehelkii hore soomaaliya siyaad bare markuu dhacay ehelkii dagaalkii ahaa yuu dib u cusboonaysiiyey galnisoor iyo deegaankii iyo dalkii markuu isku furilaabo dhabad ka bilaabay wuxuu sameeyey xaaf uu soo kaxeeyey lixdii baabuur xaafoo tegnika ahayd baa ka qayb gashay baabuurta galnisoor ka timi oo lixda ahayd baa galinkii dambe gashay salaamu calaykum bulshada soomaaliyeed meelba ay joogtaan meelba joogtiin waa idin salaamaya caawa waa dhegeysanayseen barnaamijkan waxaan idinkugu dheeray inaad si fiican wax u dhegeystaan waxaan ku dhihi jiray kaligaa dowladey kaligaa waxaad samey kaligaa madaxweynaha kursiga kuu haayo beesha mareexaan maanta waxay ku dhaqmayso waa tii 19 markii uu talada hayay dowladii kacaanka maxamed siyaad barre waxay dhaheen galmudug iyo kulli iyo qoorqoor xidhiirka waa u jiraray yaa samayn kara marka qabiil kale ee galmudug doorko oo xiriirka jari karo oo goyn karo waa lagu duulaa lacag baa loo sheegaa marka lacag may rabaan ma waxay rabaan idinku isweydiiya mise farmaaja xukunka ihaayo waad u jeedaa kibirka iyo kulli iyo wixii oo dhan bannaankay soo baxeen caawa wax la qarinayo male dowladnimada aad sugaysaan waa taa calankii ay gubeen madaxweynihii waddanka ay gubeen adigu laakiin haddaad samayso maalin cad ayaa lagugu soo duuri lahay haram cad iyo jinni iyo balay lagu keeni lahaa adiga ku taalaa marka hawiyow jiif dheero waxa dadka lagu weeraro oo haram cadka lagu sheego waa dadkaagii waxa meesha ka socdana waa ujeeda waxaa maanta lagu qabtay degmada cabdiwaaq ee ku taala waqooyiga galgaduud bannaanbax ay isugu soo baxeen shacabka reer cabdiwaaq oo degaanada ay ku hareersan yihiin oo ay degto beesha mareexaan bannaanbaxaasi ayaa looga soo horjeestay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed qoorqoor dadka isku soo baxay mudaaharaadkaasi ayaa waxa ay wateen boorar lagu dhaleecaynayo qoorqoor iyo hoggaankiisa hadalladii dadku ay ku hadlayeenna waxaa ka mid ah qoorqoor waa dhiigyacab qoorqoor waa dooni mayno waan ka soo horjeednaa isbahaysigu isaga hoggaanku u hayo iyo ereyo la mid a marka mudaaharaadkaasi ayaa ku soo aaday iyadoo oo laba isbuuc koor ee beesha habargeda ku yeesheen kulolo duleedka magaalada dhuusameleed kaas oo lagu sheegay in ku heshiisay in ay midoobaan si buuxdana u taageeraan madaxweyne qoorqoor marka shacabka soomaaliyeed marka waa dareemi kartaa xaaladu sida ay u cakiran tahay sida ay tahay iyo dowladnimada aad ku faanayseen ewelba aan idin dhahay dowlad sharcigeedii hoos ka halaabay allabakre kama tooso qur-aanka alxamdi uu ka soo bilaabma wuxuu yimaadaa allabakru
marka anaga waxaan wadnaa qur-aanka inaan albaqrana ka soo tagno alxamdulilah aan ka soo tagno aan ka bilowno qasami calla iyo atabaarak iyo inaan ka bilowno iyo yaasiin dhexdiyan aan dhamarayna ilaa kor ayaan soo aadnay ancaam iyo meelahaasaan rabna inaan qur-aan ka bilowno ma soconaysaa marka oo saa iyo saa aan u socono waa maya maxaa yeelay meesha uu dhuntaa inaad fahanto waa sharci kala sareynta sharciga hadday dhunto oo dalkii iyo dadku daday siday rabaan ka yeeshaan qabiilkii dhan uu qaran noqdo saa waxaa u baleemaysaa fiiri ceebtaasi usoo socotay fadeexada gurigooday ka bilaan waa adkaysan waayeen hataa war dalkii aan haysana aan dib isku noqonno hataa aan iscelcelin waa garan waayeen maanta waxa ay bannaanka la soo istaageen waa dareemi kartaan marka shacabka soomaaliyeed aniga siiba dadka aan ka dhashay ayaan u hadlaa iyo kulli anigu bulsho fara kuma lihi dalkan federaal iyo qabiil uu ku dhisan yahay meesha keliya aan u taageerano waa inta aan deganahay marka maxaa la gudboon dadka degan ceeldheere iyo xaradheere iyo kulli mise gawaay maxaa la gudboon reer mareexaan calankoodi waa taagteen maxaa idinka idinla gudboon shalay haddii mareeg isteed wax iyo waadi dhulka aad degtiin ilaa mudulood laydin diiday inaad wax ardaan samaysataan dekadihiina aad furtaan maanta dhibaatada ee marka ma dareemi kartaan marka maxay samayn lahayn haddii calankii ay gubeen madaxweynihii ay gubeen maxaa lagu wada joogaa marka galmudug noo sheeg madaxweyne ku-xigeenay qaateen wixii la rabaa loo sameeyey maxaa idin bisil maxaa idin qarir ummaddii dan lamid aheed ee ka dhul weynedaa looga eexday caawa waxa ay sameynayaan waa ujeedaa marka waxa waaye xaqa iyo baadilku meel bisil galaan xaqa ayaa soo istaagaya cabdinaasir iyo doorashadii galmudugaan soo xasuusanayna kuwo kalena waa sugaynaa ceebta weligeed waxa waaye nin xaaraan bartay ama nin kursi xaaraan lagu haayo ma soconayo sidaa dareemaysaan caawa bannaanka ay taallaa marka fudud kalena waa imaan doontaa shalay qoorqoorkii la faaniya maanta la caaniya yaa caynayo dadkiisii markii uu la heshiiyey adduunyadiisi iyo kulli habar gidir jabkooda lagu raaxaysan jiray ee ayaga tashteen caawa waxaa la yidhi qoorqoor ma barabno waa qaa'inul watan waa dilaa uma qalmo mana hayn karo intaba waad maqlayseen marka shacabka ayaan sugaynaa jawaabta ay ka bixiyaan iyo waxa ay soo jeedaan barnaamijkeena xaawa caawa fare kama qodno wax badan oo aad la yaabi doontaan idin haynaa waxyaabaha kale aad la yaabi doontaan waxaa ka mid a oo ummaddu aada ugu layaabtaa waara oo looga yeeray muqdisho iyo kayra oo magacaabay yaxyo hareeri abtelo hadday timid haddii shalay lagu soo gargartay galmudug hadda waxaa lagu soo garfanayaa doorasho degdega coronavirus inuu jirinaan ku caddaynayaa doorashada iyo kulli way dhacaysaa waa lasoo dejinayaa ninaa beddela leeyahay doorasho dhan lama dhigayo maxaa yeelay cudurka coronaviruskaa jiro waara lacagaa loo sheegay inuu baxaal rabaa marka labadii isbuuc ee ugu dambeysay waxa uu wasaare cali kayre uu ku mashquulsanaa sidii uu si fudud ula wareegi lahaa hoggaanka dowlad si fudud ugula wareegi lahaa hoggaanka dowlad goboleedka hirshabeelle qorshahana ayaa laga doonayaa in lagu soo hormariyo doorashada hirshabeelle oo ahayd in la qabto dabayaaqada sanadkan xasan kayre ayaa go-aansaday in uu doorashadaasi qabto ugu dambeynta bartamaha sanadkan waa lasoo dedejiyey waa express coronavirus ma jiro johorna caawa waad maqlaysay dadka guryaha lagu xiriyo coronavirus aa jiraan liida doorashadiina waa lasoo dedejinayaa waara waxaa la yidhi mali iin 500 qaaday bax dowladda aad sugaysaen qaabdaradeeda fiiriya sharci male nidaam male wax male idin qaabdarada fiiriya waana saxantayna dhaa allah watelmubaana marka sidaa la xaqiijiyey war lagu korsoon yahay oo ka tirsan xafiiska xasan cali kayre madaxweyne cabdi waare maxamed waare madaxweyne waare madaxweynaha hirshabeelle ayaa lagu qanciyey inuu ka tanasulo ka qayb qaadashada doorashada hirshabeelle iska dhaaf aa la yidhi iyadoo loo ballan qaaday in loo fulin doono saddex codsi uu isagu soo gudbiyey kow in lacag la siiyo inkastoo aanan weli laga hadlin inta ay la egaan doonto lacagtaas lacagta la siinaya taa lama ogo haddana waxa ay sheegay in dad aad uga warhaya arrintaasi ee lacagtaasi ay gaarayso 1,500,000 meelaha kale madaxda kale 5,000,000 la siiyaa asaga hirshabeelle waxaa iska lacagta marka la qiibinaya 700,000 la siiyey asaga ma dhun weyne aan siinaa la yidhi 1,500,000 u dira in dowladda federaalka ay ku qanciso hoggaanka egad si kumeel gaar ah waare loogu magacaabo wakiilka gaarka ee soomaaliya iyo in doorashada soo socota ee federaalka oo hadda lagu wado in dib loo dhigo isaga oo lagu taageeray inuu noqdo senator kasoo jeeda beesha xawaadle ee ka mid noqonaya aqalka sare waad maqlaysaa dhanka kale waxaa magaalada muqdisho in muddo ah isaga daba noqonaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe isaga oo isku dayaya in uu farmaajo iyo kayro ku qanciyo isla markaana kala xaajoodo arrimaha deegaanka hirshabeelle isagadaa keliya cali guudlaawe oo ku haminaya inuu helo fursad uu ku heli karo kayre iyo farmaajo
علي قودلاوي ayaa waxaa horay loogu soo isticmaalay in lagu la dagaalamo madaxda beesha Abgaal oo degan Hirshabeelle waxa uuna marar badan dhaqaale ku qaatay in Hirshabeelle ay taageerto qorshaha farmaajo ee qeyro isbuucii la soo dhaafayna waxa cirka isku shareeray khilaafka ka dhexeeya Waare iyo Cali Guudlaawe kadib markii uu Cali Guudlaawe ka war helay heshiiska uu la galay qeyro iyo farmaajo qiyaanada la isku wada fiirhay wada qiyaan wada beesto wada hamaan dhanka kale Waare ayaa waxa uu dhankiisii u muuqdaa in uusan marnaba ku guuleysan karin ragga ka soo jeeda beesha xawaali ee doonaya in ay la tartamaan kursigiisa kuwaas oo ay ku jiraan Cabdullaahi Guudax Barre waa musharax Axmed Siyaad Xildhibaan Nuur Iido Beele Cabdullaahi Sanbaluushi Wasiir Ducaale Cali Maxamed Geelle iyo Salaad Cali Jeelle iyo qaar kale tanina waxay keentay in Maxamed Cabdi Waare sameeyo tanaasulaad uu ku dhex arkayo danihiisa gaarka ah sida haddaba ay u suuro gasho qorshahaasi uu Xasan Qeyre ka leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo inuu madaxweyne uga dhigo qof isaga ka amar qaata sida uu horeyba u soo sameeyey Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa uu madaxweynaha cudurka coronavirus-ku uu soo saaro warqad uu ku wareejinayo xilka wasaaradda arrimaha gudaha Waare ayaa waxaa laga codsaday iyadoo coronavirus uu jiro inuu warqad soo saaro uu ku wareejinayo xilka wasaaradda arrimaha gudaha sidii uu horey u sameeyey Axmed Ducaale Xaaf taas oo fursad buuxda siinaysa Xasan Qeyre oo isagu la wareegi doono maamulka doorashada Hirshabeelle oo la qaban doono muddo ka yar 3 bilood haddii aynan imaan caqabad kale aad maqlaysiin Hirshabeelle ku meel gaara waxaa lagu wareejinayaa saaxiibka Yaxya Cali Hariiri sida taqaanaan oo ninkii Galmudugna wakiilka uga ahaa mar walbana wakiil u qaba talaabadaas labaad uu qaaday Xasan Cali Qeyre ayaa ahayd magacaabista wakiilkiisa gaarka ee xafiiska kaas oo loo xil saaray abaabulka doorashada Hirshabeelle waxa uuna u magacaabay ninka ay ehelka yihiin ee ka shaqeeya xafiiska ee lagu magacaabo Yaxya Cali Hariiri Yaxya ayaa horey dhibaato ugu soo abuuray deegaanka Galmudug Xasan Qeyre ayaa isku xiray Waare iyo Yaxya iyadoo oo Waare lagu amray in uu kala tashado tallaabo kasta oo hadda kadib qaadayo ee la xiriirta arrimaha Hirshabeelle Galmudug waxaa soo dhisay Yaxya Cali Hariiri wakiilkii wuxuu ahaa u qaabilsanaa dowladdii dhan waaya Galmudug iyo Hirshabeelle danahooda dhanba ma gaari karaan wax ma dhisan karaan wax ma gaari karaan waxaa la sameynayaa fiiriya xafiiska ayaa wuxuu magacaabanayaa Qeyre ninka uu rabo keensanaya nacaska duqonka ah uu siduu rabo ka yeelan karo maxaa yeelay dowladnimo meesha ma jirto doorasho ma jirto maxaa yeelay Hirshabeelle iyo Galmudug sida raba loogu tuntaa saasaa loogu xartaa marka dowladda asugaysan waa noocaas fulxumada laakiin dad baa ka soo dhaxbaxay maad arkaysaan maanta dad baa ka soo dhaxbaxay ninna nacasuu noqdaa ninna wuu ka faa'iidaystaa marka xaalka bariga dhexe saasuu u marayaa waxyaabaha kale aan caawa idiin hayno Hirshabeelle iyo Galmudug xaalkoodu siduu u yahay waad u jeedaa nin dooran dooro haddii la doortana hala diido waxa waaye daaruud kuu diido waa la qaadanaa kuu rabana waa la ogolaanaya daaruud waxa waaye asaga leesaxan asaga leesaxan markuu arko nin danihiisa iyo siyaasadiisa aan ku jirin haddii Hirshabeelle kugu haystaan haddii Galmudug kugu haystaan haddii kugu haystaan banaadir yaa wuu intee leedahay anigu ku fahmo intee leedahay Mareexan Cabud waa kugu haystaa Kismaay wuxuu ku haystaa ugaadeen wuxuu kugu haystaa Shabeelle hoose waa tan eela iyo kulli uu kugu soo diray banaadir uu yiri magaalo madaxa waa la wada leeyahay ku taageen caawa wuxuu kugu haystaan waa ugta madaxweynihii ee calankiisii wuxuu isugubeen waa ka Galmudug kugu haystaa Hirshabeelle waa ka waxaa kugu haysto murusado oo dhinacna aan ka digin waa tan wakiil oo u soo magacaabay ee isdooran karin aynu waxna dhihi karin ee sida raba laga yeelanayo war marka Abgaalow haddii Mareexan uu yiri caawa dowladda Galmudug waa kala laabanay maxaa idiin diiday mudulowdo inaad samaysaan maxaa idiin diiday hawiyow maxaa idiin diiday qofkiina lagu guba kama hadashaan sidin lagu tumta kama hadashaan waa laydin dowladeeya canshuurtiina la cunaa waxa caawa laydinku gubayo oo madaxdiina lagu gubayo kulli waa canshuurtiina idinkaa isnacab idinkaa waa kan saas Hirshabeelle ugu kala tartamay maxaan idiin sameynaa marka xaalku bariga dhexu maryaa idinka idiin taraa marka la taliyaha madaxweyne farmaajo Sheekh Cali Maxamuud oo loo yaqaan Cali Wajiis ayaa shacabiga iyahay adaha dowladda ugu baaqay inay shacabiga soo cambiraan masaajidda xilligan uu dalku bilow ku yahay cudurka coronavirus ee dilaaga ah cabsi ayaa timid cabsi Sheekh Cali Wajiis waxa uu sheegay in cudurka Soomaaliya laga bogsaday oo ay qoraxdu dishay cudurku waana Rabbi Mahdi ayuu yiri wadaadka bartiisa Facebook soo dhigay ee qoraal baaq uu amar uu ku dadbantay isugu yiri waxa ay adaha dowladda ugu baaqayaa
inay rag cod macaan iyo codbaahiyaal loo qaybiyo masaajidada si ay isugu soo dadka masaajidada si ay ugu fududaato baahista cudurka, iyadoo ku sheegay inay tahay in lagu xiro masaajidada qaboojiyaal si dadku loogu soo jiido oo ay u galaan kuleelka iyo banaanka ay banaanka ku jiraan. Had maqlay saaca oo cabsiya timid wadaadku waa kii lahaa, waxaan cudurkan u rabbi ku karbaashayaa magaalooyinka Shiinaka oo rabbi lagu caabudin Iiraan iyo Shiica iyo Roma oo rabbi loogu shariig yeelo. Tolow, haddii hadalkaasi wadaadku uu run yahay, muxuu Soomaaliya iyo Sacuudigu ka doonayaa cudurka? Mise wadaadka ayaa dhegihiisu afkiisa ismaqal? Idigii kuu taalla, runtii hadalkan waa hadal naxdin leh marka la eego dhibaatada uu cudurku leeyahay iyo sida dhaqsaha badan ama fudud ee laysu qaadsiiyo. Cudurkan ilaa iyo hadda waxa uu galaafsaday saacadihii aan hadda gaarayo 177 qof, waxayna ay u dhigantaa inuu laayay magaalo dhan sida Baydhabo iyo Kismaayo iyo xaafad dhan oo xamar ka mid ah. Waxaana qaba weli oo la ildaran 168,000,000,000 haddaba waxaa wax laga naxaa in madaxda Soomaaliya ee xilligan joogta ay rabaan inay dad badan oo Soomaali ah u dhintaan cudurkan. Lama garanayo sababta xafiiska ugu sarreeya ee dalka iyo kan madaxweynaha ila taliyaasha uu u amray in dadka la fududeeyo inay isugu ururaan masaajidada ugu yuusan kugu qaldin hadalka oo carara masaajidada iyo qur-aanka ka soo qaata waa hadal sax ah oo uu rabbi yiri, laakiin isaga waxa uu ku leeyahay dan, wuxuu ka leeyahay dan gaara. Dadka siyaasadda u raaraca waxay leeyihiin haddii ay farmaajo iyo qeyre ama milkiilaha dowladda fahad uu midkood yiraahdo cid ka dhagaysan mayso oo lama arag ayagoo ku dukanaya masaajidada waaweyn iyo madaxdooda ku dhex yaala marmar dhif oo ay dani ka leeyihiin mahayna madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare ayagoo idinka masaajidkan maqla ayayna dheg iyo jalaq u siin. Hase yeeshee Cali Wajiis waa la yaqaana oo waa yaqaanaa diinta siduu rababa ha u dhaqmee. Cudurkaasi sidee loogu qaadaa? Cudurkan dilaaga ah iyo sambabada asiiba waxaa lagu kala qaadaa dhibcaha qoyan ee kasoo booda qofka cudurka qaba, neeftadiisa iyo hindisidiisa iyo qufciisa, kuwaasoo u gaar ah taabashada qofka iyo cudurka qaba meel uu taabtay. Marka waad maqlaysaan ummadda Soomaali meel aad joogtaan, cudurkan Allah naga hayo, ilaahay ayaa caafimaadka bixiyo mar walba ogaada. Xaaladda dalka Soomaaliyana meel xun ayay maraysaa, had ilaahayna ha naga qabto, inta uu hayna Allah ka qabto. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa idin lahaa siiba beelaha ku dhaqan Muqdisho, Hirshabelle iyo Shabelle hoose. Waxaan dhihi lahaa dhibaatada maanta idiin saar, horta ilaahay idinka qaado, idinkaa laydin dowladeeyaa, idinkaa wax kasane lagu sameeyaa, wadaadkiina waa kaa siduu u hadlayaa, siyaasigiina waa kaa kan dhuunta ku faca. Maanta goboladiina awood uma leedahay inaad go-aan ka gaartaan, laakiin beesha mareexaan iyo beesha murusade dowladda sidee rabaan ka yeeshaan? Ayagaa wax bedelo, ayagaa dowladdii Xasan Sheekh go-aan gaari jiray, maanta dowladdii farmaajo ceebtoodii banaanka soo dhigay way secelin waay. Marka maxaad diidaya inaad istaagtaan aad kacdaan? Ummaddiina iyo shacabkan dhibaatada ku jira aad u kacdaan, maxaad diidaya? Kuwa horaan idinkugu sheegay, u hiili naftaada, u hiili dadkaada, u hiili qabiil ugu hiili qaran ugu hiili, meeshaan sharci iyo kala sarayn ma jiraan. U hiili shacabkaada, u istaag shacabkaada, danta shacabkaada fiiri, laakiin xushoo aniga dadkayga iyo qabiilkayga waa ka xishoonay, ayagu kama xishoodaan. Wallaahi iyo billahi inaan ka xishoon, wallaahi iyo billahi inaan ku rabin, ilaahay kama baqaan. Maxaa yeelay Soomaali kitaabka Alle isku maamushaa, Soomaali kitaabka Alle ka dambaysaa, dhibkii dhacay iyo wixii dhacay dib u fiirsaa, laakiin ciddaan ma leh. Waxaa la yidhi jariir gar la qabta male, laakiin gafuur rajab shuu leh. Daarood ninkii iska dhacshu wax ku leh, Soomaaliland uma dhawaadaan, ninkii iska dhacshu uma dhawaadaan. Laakiin Kenyati iyo Itoobiyaan inta ku soo wadaan ay waxay ku leeyihiin dowladdii hore Itoobiya iyo gabra ayaa fadhi jirtay, yaa Itoobiya iyo gabra wad? Ummadda ma indhahay la'dahay? Waa fahmi la'ah aniga, ma indhahad la'dihin, maxaa idin haysto? War dowladnimada aad nafta aad ka raadinaysaa calankan buluuga feeraha idinka dardare ee idinka keligiin aad ku dhigantiin maxay tahay? Ii sheeg reer Muqdisho, war gobol calanka Soomaaliya ka taagan i tusi, maruu samaystaa wasiiru u socdaa? La ilaahu ku qortay
koo mid kale uu samaystay, koo saddex digle uu samaystay, koo waakaas mare kale uu jeexday, adiga maxaa kuu diiday inaad bedesho? reer muqdisho calanka aa kaligaa ku dhegan tahay maxay tahay? maxaa waay soomaalinimada, wadaninimada kaligaa ku haysato? maxaad la qoyneysaa? waatan goboladaadii aad deganeed lagugu haysta, aad waxaa rabta ka samayn kara doori kare, kii adiga aad laheed aan waxaa rabta ka samayn kare, kii adiga kuu taliya markuu yimaadana afka ku taagaysid, maanta horumarka xasan sheekh uu sameeyey qofna samayn karta ma jirto. deysma asagaa bilaabay in dad xabsi laga soo deeyo, waxaa lagaaga dhigaa iyaga inay keeneen diyaarad, la keena waddanka ayagaa keenay oo dowladii ka soo dhameeyey, canshuurtan bangiyada cafiska asagaa keenay. maanta dowladdu wax cafis lagu sameeyey ii sheeg, meeqasanaasa kuu dhiman? ma hantidaada iyo baddaada ninka gataa ku leeyay cafisaa la ii sameeyey? dowladda cafis la siiyey ama wax laga cafiyey? lacag noo sheega dowladii taha, dowlad goboladeeda maamulkeeda dhan ay waxay dhinacagaha u taagiyeen, laakiin dowlad cafiskeeda ku qaadanaysa etoobiyan badda keenaa, wax walbaan samaynaa, dalkiyan baayac ka dhigaa, qadaraan siinaa, wax walbaan samaynaa, iyo cafis diin loogu cafinaya dowlad ma la dhihi karo. norway waddan ay qabtaa shidaal iyo wax walbaa loo ogolaaday, lacagta anaa sii bixinaya anaa ku cafinaya, taas cafis lama yidhaahdo. dadku dabaal ma aha, dadku waa soo jeedaan. war intaad xishootaan dooradu xaarku waa cunta aftirshadaysa dheedheedhen. waan ognahay shacabka soomaaliya soomaalinimo ma jirto, daarood gardaruy ku taageeraan farmaajo, nimanka dalkan iyo dadkan gubay taageeraan, qabiilaa lafaha ka galay. laakiin waxaan dhihi lahaa inta damiirka leh, raxaweyn iyo hawiyow iyo dir iyo inta kaloo soomaaliya u naxa, soomaalinimadu idinkay idiin hoostaalaa u naxa, ama ahayna foolxumo markay taagto ninkay u darantahad arkaysiin oo roobka ku taabto, ama laba shilin hadda la siiyo si labaa laga yeesho. xaalka barigu u dhaaf waxaa mariya, xildhibaan kuuma joogo, siyaasi kuuma joogo, xalay farmaajo wuxuu dhaaf waad maqlaysay, wax garadkii dhaqankan ka maraya oo ku yidhi war waxa qaabdarada socda waad u jeeddaa. caawa waxay taagan tahay beeshiisii mareexaan inay madaxweyneyaashii la doortay iyo ku leeyahay ayaga gacantooda ku geeyaan inay masiibradu ku gubaan calanka ku gubaan. war foolxumo dhan waa arkaysaan, waxa toosaya fiiriya, wixii hoos laga soo dhisaa tooso, laakiin wax hoos ka qurmay oo ka buko ee waa la toosina la dhahay toosmi maayo. dowladdu hoos bay ka bugtaa, dhexdooda inay ka bugtaa, hoosna lagama soo dhisin, waxaa la rabaa kor quruxda in lagu tuso, laakiin albaabkii waa loo sameeyey, dhexda gudaha ma gasheen siduu u qurmay. marka adii macataan leenahay soo dhawaada meel baad joogtaan, ilaahayna cudurka iyo corona viruska kulli ha naga hayo. shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay guul iyo gobonimo. fadhiga ka kaca qaran caamir, akhyaarta kale saciid artis, saciid aqte, farxiyo maxamed, cabdiraxmaan, daadir guure, akhyaarta kulli waa idiin soo dhoweynayaa. laakiin waxaan idinka rabaa reer hawiyow, dal iyo dibaddaad joogtiin ilaahay ka baqa, war istaaga, cayaal faanfaan iyo kibrigo idiin tirin, magaalada iyo dhulkaad leedihiin dimuqraatiyada 4.5 ka fiiriya, dastuurka iyo cadaaladda xuquuqda aad leedihiin ee lagu tumanaya fiiriya, askarigiina dayacan ee qaabdarada loo adeegsanaya fiiriya, war ilaahay ka baqa, askariga u dhashay dhulkaas waxaan leeyahay, war dadkaada iyo adigaa islaanaysaa, qabiil baad isku tumaysaan, wax walba fiiriya dantiina fiirsada, canshuurtiina la cunaa laidinkugu caynaya, waxaa adduunka ugu xun nin dharkaada iyo gurigaada aad ku soo dhaweysa haddana ku caynaya. ceertaa cuna cibtaada yaqaanay tiraahdaa soomaaliya, ceertaa cune ayaa cibtaada yaqaan. ninka adiga gurigaada joogto cuntada kula cunaya dhowrka aad soo dhaweysay baahida aad ka tirtataa maanta ku caynaya. canshuur ma bixiyaan, dekad ay bixiyaan male, soomaalinimo iyo kulli waxay ka ogyihiin male, ayagaa saxan qaabdaradooda ay ku saxan yihiin, adaa qaldan. siyaasigaada waa lacayaa, siyaasigooda tuuga ee dilaaga ah 21 sano dalka iyo baayacayna waa nadiif. waa qaabdaradaada caawa maxay kuu soo kortay? madaxweynihii gacantooda ay ku doorteen, ay ku gooyeen, ee dadkooda ay ku qasbeen inay caawa sawiradiisii gugubaan, rallay baad ka tihin. waxaa kaloo qaabdarre waare oo reer hiishabeey la doorteen u ooyeen xildhibaanada intaa koog cusub le looga xeeday, cusub low ilaahay kheyraha ku siiyaan ku dhihi lahaa. caawa daraji iyo sharafaa ku baxday 1,500,000 oo ku baxaya, yaa balaaya halug la ataa ma ilaa dawaar uu makaafileen, laakiin duruufaa ku keentay dabada lagaa daba taagan yahay, intuu ku daba taagana liibaani mayso. hiirshabeelle waxaan dhihi lahaa ilaaha u maqan shacabkeeda iyo dadkeeda, waxaan dhihi lahaa istaaga oo fadhiga ka kaca, duruuftan ma ku jiri kartaan, al-shabaabaa laydin keenaa, waan idin bahdilaa, noloshiina iyo qudaartiina jidkiina aad marsataan, diyaara $30 laidinkaga sameeyey, askarta ugu badan oo kulli aad leedihiin askartiina waa la bahdilaa, mushaara lama siiyo, qabiil waa la leeyahay. maantana hiirshabeelle naf laga raadiya, war maxaad u qabatay marka adiga hiirshabeelle magacaabaysa? maxaase u taraysaa aa dhagaxaanta aad soo dhigtay? mushaarka iyo waxaad aad siisay hiirshabeelle ii sheeg. yare hiirshabeelle, dooradu xaarku waa cunta aftirshada, xawaadli abgaal idinka hiirshabeelle ku dhiishin, idinka idin xayirantaa, sharafteedana idinkaa laydiga doonayaa inaad la soo baxdaan. waxaa idin dhihi lahaa akhligu ha shaqeeyo, caawa wixii dhacay u jeeday mareexaan inuu go-aan ku gaaray inuu dowladda faralaabo, idinkuna maxaa idin diiday inaad istaagtaan? anigu waxaan la hadlayaa reer u cayslow,
ceeb iyo taajiriin iyo kulli idinka idinku dhacday. Reer Weyslow, mudulloodaad u dhalateen abgaalku waa idin fiirsanaya, laakiin aaway geesinimadii, lacagtii, askartii waxaad leedeen, suuqbacaadaad ku soo arurteen. Maanta waxaad u soo arteen dibadda, war intaad lacag iska arursaan dadka Soomaaliya ugu taajirsanaatii. Madaxtinimo iyo dowlad soo arkay, hadday madaxdiinu idin xoogaa, aaway shacabkii dhalinyarada kartida lahaa, aaway dhiigga lahaa, aaway intay ka baxdeen. Waxaad ka dhalateen dad badan oo magac leh, waxaad ka dhalateen dad badan oo sharaf leh, laakiin waxaad naqateen xunbo 13 sano gobolkiina la haystaa. Aaway damiirkii dhaqdhaqaaqa aad leedeen, ceebtiina xishooda, celleeraad ku faantaan, xaradheeraad ku faantaan kulli. Ninka haysto waa in adeerkiina kaba ku tukada. Waa garan waaye xataa siyaasiyiin ahaan beri taariikhda magac fiicana laga qoro dadkaaga falxumada ay ku jiraan sidii geesiga xiran. Wallaahi iyo billaahi roobo anigu intaan ku jeclaaday intaa waa reerkiisu u tanasulay. Maxaa kuu diiday kaba ku dugaday inaad reerkaada u tanasusho? Ma aragteen wadaad akhwaana ama wadaad sida Al-Shabaaba oo reerkiisa majarteen ku dhex meereysanaya ama daarood ama ogaadeen ama mareexaan dhex meereysanaya? Waa maya siyaasiyiin ay noqdeen. Jiis mareexaana ka mid xamaru kugu tumaya shalina akhwaanu ahaa. Zakriya kamid shalay wadaadu ahaa, maantana waxa waaye taliyaha niisa ama dabagalka adiga. Laakiin maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday adiga ii sheeg? You know, dabaalnimada waxaa kuu diiday dadka adiga ku talay. Marka intaad xisaabtabtaan la shuuro ee la hadla fadhiga bedela, waxaan indhihi lahaa lacagta aad ku dhegantiin iyo kulli waxaad itun lahaa siyaasi ma qabtaan. Cadow Cali Geese, Zemzem, Zahro iyo kulli waxaan dhihi lahaa idinkaa ceel dheer iyo urkeeda maanta berintee taariikhda idinku sheegi doontaa. Kuwa kaloo mudulood ayaguna waxaan dhihi lahaa ceebta ka astura saraakiishiina iyo kurneeladiina siya lacagta ay u istaagaan. Dad ilaahayna macasiyaatiin meel walbaa joogtaan, kacab fadhiga kacab, walaalahaa meel walbaa joogtaan waa idin salaamayaa. Mar walbana waa idin socod socodsiidanoo wax walboo dhacona bannaanka idin soo dhigi doonaa. Bahashu gashay ka baxday, karbaashkuna waa halkiisii. Ku socon leenaa HCBK iyo waxaan ku soo gabagabayn doonaa dantiisa qofaan aqoon. ايفان دورو وكو سلاميا عبد القادر بلعط وكو سلاميا ابراهيم ادم دادي الكوره نيني كو خالي احمد غوري اخيارت كل حاج جدو كل وادي من سلاميا مل با جوكتان فاطمه محمود ان عبد الله نور محمد يري روضه علي ما شاء الله قلت ان جعلها ادي رحيم يوسف تيري وكو سلاميا يوسف تيري وكو سلاميا يعقوب سعاد قرن قف يليئه اسلي كل واحد من السلام يا سليمان بابا با هل يجي قلمة قوة سلام يا عاو غرغر وحارة من عينات أوهي لسان هذه كلا قوة سوري دي سال قوة قوة اللي كي تنتهى الله سليمان وكو جدا عدالة لا جرتو عدالة لا جرتو عاو غرغر وعلو قوة يا مركا مريحان هدو دول كيسة قوستة أنا قلوا قوستنا يا لسو عدي أدباش وحكي كعويس وايد سلام يا خيارتا بنادر استيت كل وايد سلام يا بشهوي عمر التيستا عمر باتشيو وكل سلام يا وكل سلام يا عمر نوروي عمر نوروي اخيارتا كل وايد ود سلام يا ميلبا جوكتان وايد ود سلام يا ميل ولبا برنامج كده برنامج حتى اسمع لنا حبيبي من السعيدي معك علينا صالح احمد حسن وكل سلام يا سلام سرت أخيارك كل واحد من السلام يا ملبع جوكتان أويس فرح اسكو فيلان يونس كل أخيارك والله يوي ودار سنتين أملينا واكع سنتين فراد يقولي هدي كورنفان هدي كورنفان وين يو كل دتكينا قريها اللي وقلي أو حبا عن لسيني إنه أو فرماج إنه الله يرب هدي دتكينا اللي وقلي دافع دي مالاس هدي عدبات دي ايدين سوها جنتي هدي مامل كيني يقبل دي نيتشتين عاو واكع سنتين وايدين جيدا فيفا هدي لانا ميل باج جوكتان soo dhawaada barnaamijka barnaamijyada xigto. Dad baad leedihiin, karti baad leedihiin, waxbaad leedihiin, ha qaadanina. Inta xoolahaadi la cuno, lacagtaadi la cuno, adigoo rabo in haddana lagu xumeeyo socon mayso. Dowlad aan hawiyi ka fiicnayn Soomaaliya laguma arag. Qofkaa diin weydii, dad sharafta ogol, darisnimada ogol, calankii Soomaaliya ogol, wanaagga ogol, wax walba ogolaatay. Laakiin yuu ku haleegin nacas aanan arkin dalka. انت عبد واق لغا كان حمر ترانسيت كو امريكا قمري عبو كو برتي مرنو وداد كو جيلاي فيسبوك دا كاسو عاينا ها اوغولان دو علحمو انت لا سو بيرو فيسبوك دا دركا كو تورتو يوتيوب كا ايدو قادن لعاكو راديس
haddana facebook uga caynaysaa qaadan ninaan weligiisa xamar arkin ee sona n f d shanta soomaaliya beenta laguu sheega ka cararo america aada soomaaliya ku dhahaya adigana gobolkaadi raba inuu canshuur ka qaato ha qaadan canshuuraad bixisaa dowladnimaad ogoshahay dadnimaad ogoshahay dadkaas quruxda badanaa ka dhalatay in wax lagula wadaagaad ogoshahay viva hawiyan kulahay ilaaha dadnimo ku dhali ha qaadan beebeentaan ku dhilaa geesinimo iyo kartiaad leedahay ha xushoon weliga dadnimadaadana ha ka xushoon hakumacataan leenahay barnaamijkan barnaamij xoga ismaqlaynaa caawa wixii dhacayna waa idiin soo qaadanay briti iyo bari kuxogana waxa waay barnaamijyo xasaasiya idiin soo wada qaadan doonaa guuleystaan leenahay gacmahana isqabsada viva ankor madaxdiina u hiliy doorashadu waa dhacaysaa ha baqina weliga gobonimo u dhasho gobonimo waa idiin macataan leenahay meel baad joogtaan wabilahi tawfiq.